بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إخوة الإيمان، درسنا ما أنت وحكوسا بسيهي أوفنت لأوفيو بلانتا. إن قفك مسلم كاه وحلو هي هي inuu noqdo qof ballan leh oo qowl leh oo wixii uu ballan qaado fuliya siduu uu ballan qaaday u fuliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yiri wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballanta oofiya waa laysweydiinayaaye. Ballanta aad gasho waa inaad ilaalisaa, waa inaad oofisaa, waa inaad sidii aad u ballan qaaday intii karaankaaga aad uga soo baxdo. Aayad kale ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, haddii aad ballan qaadiin oo aad cid kale ballan u qaadiin ama cid kale aad ballan la gashiin, ballanta oofiya. Ballanta waxay ka mid tahay oofinteedu waxyaabaha qofka mu'minka lagu yaqaano oo sifaadka mu'miniinta ka mid ah. Ballanta oo la buriyo ama laga soo bixi waayana qofka waxay siinaysaa sifo ka mid ah sifooyinkii uu lahaay qofka munaafiqa ah. Munaafiqana waa qofka islaamnimadiisu ay beenta tahay, ee sida daahirkaana muujiya islaamnimo, gaalnimona ay uga qarsoon tahay. Munaafiqu waa gaalada nuuca ugu xun waaye. Gaalada markay islaamka iyo gaalada loo kala baxo, gaalada haddana laba qeyb usii kala baxaya: gaal oo gaalnimadiisa caddaystay iyo gaalka munaafiqa la yiraahdo. Gaalka munaafiqa la yiraahdo gaalada kale xataa qiyaama marka la tago wuu ka ciqaab badan yahay, cadaabkiisu wuu ka xun yahay. Ilaahay wuxuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka qofka ballanta aan ilaalin ee ballanta aan ka soo bixin, sifaadkii munaafiqaasi uu yeelanaya maaha sifaadkii gaalada, maaha gaalada kii ugu xumaay ee munaafiqa ahay sifaadkiisii ayay ballan la-aantu ku siinaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayatu lmunaafiqi thalaath, qofka oo munaafiq ah saddex calaamadood ayuu leeyahay, saddex tilmaamood ayuu leeyahay. Midda koowaad, idaa xadatha kadab, u fiirsada marka uu sheekeynayo beenuu ku sheekeeya, waa biinlow. Sifada beentaahi waa sifo ka mida sifaadkii munaafiqa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan galo oo la aamino, ballan haddii uu galo oo wax ballan qaado ama dad uu la ballamo, ballanta wuu buriyaa, wuu guub yeelaa ama wuu ka soo bixi waaya, ballanta ma oofiyo. Munaafiqa ballanta ma oofiyo waa calaamad labaad oo munaafiqa calaamaadkiis ka mid ah. Wa ida tumina khaan, haddii la aamino oo kalsooni lagu qabo wax loogu dhiibto wuu khiyaanaa. Marka saddexaas tilmaamoodba waxay ku siinayaan mid kastoo ka midihi, hadday kugu kulmaan calaamado badan oo munaafiqa kugu kulmay, haddii mid ka mid ah aad yeelatana waxaad yeelatay munaafiqa calaamadiisii. Munaafiqa calaamadiisaad yeelatay macnaheedu waxaa weeye munaafiqaad isku koox tihiin. Mathalan, haddaad beenlow noqoto, yaa beenta calaamad ayuu ahayd? Munaafiqiinta. Munaafiqiinta qiyaama xaggee lagu ciqaabaa? Fi darki alasfali min annaar. Marka is ilaali, adigana ninkaasaad ku sifo tahay, waxaa suuragal ah in beenta ay sabab kuugu noqoto qeybta ugu hooseyda naarta inaad gasho. Marka waa sifo aad u xun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yiri arbacun man kunna fiih kaana munaafiqan khaalisa, afar tilmaamood qofkii laga helo ay ku dhammaystirmaan wuxuu noqonayaa qof munaafaqa oo dood la-aana, barxla. Munaafaqnimadiisa doodu kama jirto, munaafaq barxla ayuu noqonayaa afarta sifo qofkii ku kulmaan. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha, qofkii aanay afartuba ku kulmin ee yeesha mid ka mid afarta
waxaa ku sugan calaamad astaan sifo kamida sifaatki munaafiqnimada ilaa uu iska joojiyo marka afarta sifo qof walba miisaanka isisaar afartii ma kugu kulmeen ilaaha ku badbaato munaafiq dhammaystiran aad noqotay afartii ma qaarad ka haysataa calaamad munaafiqnimo kugu sugan qof walba inta dib u fakaro afarta ha iska ilaaliyo idaa tumina khan tilmaamaha mid waxa weeye haddii la aamino cidda aamintay wuu khiyaanaa amaana ma lahan munaafiqu waidaa xadaha kadab haddii uu sheekeeyo waa beenaale beeruu ku sheekeeya waidaa caahada qadar hadduu ballan qaado wuu ka soo bixi waayaa wuu buriyaa waidaa khaasama fajar haddii uu doodayana xaqa ma ilaaliyo hadalkaaga ha meel mara bis doodaada ha kuu toosto wax aad ku doodayda ma xaq daraa mase waa xaq ma fiirinayo hadalkii uu yiri sheegashadiisii inuu rumeeyo bis ayuu ku talagalaa ee ma ilaaliyo ma xaqaad ku hadlaysaa ma toosan tahay ma gar leedahay mase waad gardata ma fiirinayo idaa khaasama fajar marka uu qof isqabsadaan uu doodayo faajirnimo sameeyaa ma ilaaliya xaqa ma is yiraahdo waa lagaa gar leeyahay waa lagaa xaq leeyahay waa lagaa toosan yahay marka sifaayinkaas waxaa laga yaabaa bulshadeena inay aada ugu badan yihiin sifada beenta aadan ugu badan tahay bulshadeenna waa in layska waardiyeeyaa oo qof walba uu is yiraahda war beenta wax fudud ha u qaadan cashir horena waa naga soo hadalnay beentu waxaa weeye sifo oo ka mida sifaadkii nifaaqa waa calaamad ka mida calaamadihii munaafiqnimada marka maraadi aad ku tahay in aad yeelato astaan munaafiqnimada astaanteedii ka mid ah waa maya umaleymayo qof islaama qof muslima oo raadi ku ah oo naftiisa raadi ku ah inuu munaafiq ku tilmaan noqdo munaafiq ku sifo noqdo raadi qofka ah inuu jiro umaleymayo laakiin qofkii aan awal sidaa u ogeyna markuu ogaado ha iska ilaaliyo beenta khiyaanada oo cidda ku aamintay aad khiyaanto ballanka baxyada mawduuceennan maantay calaaqada mida lalehi waa beenka baxyada beenta ballanta ballanka baxyada aan iraahdo ballanka baxyada waa cashirkeenan maanta mawduuca meesha xadiidkan calaaqada kala leh qofka muslimkaahi beenta ballanta kama baxo qofka muslimkaahi ma ballan furo laakiin ballan furyadu waa calaamad ka mida calaamada nifaaqa waqtiga haddaad ballantiin waa inaad ilaalisiin haddaad qof xoolo ku ballantiin waa inaad ilaalisiin haddii aad wax ballan qaado waa inaad waxay rabtaa noqoto nuucay rabtaa noqoto ballantii aad qaado waa inaad sidaad u ballan qaado aad u oofiso ilaa cudur maqbuulo sharciyan inuu jiro oo kaa reebay inaad oofin weyso ballanta oofinteedii kaa hor istaagsan hadduusan jirinin waa inaad sidaad u ballan qaadi u furdo laakiin haddaad inta ballan qaado cudur maqbuulan aanu jirin ee ka hortaagan ballanta fulinteedii eed fududaysi ama ku talagal aad ballanta u fuli weyso waxaad ogaataa waxaa kugu sugan khaslo ama calaamad ama sifad ka mid a sifaadkii munaafiqnimada munaafiq haddii aad noqotana dee ciqaabtii munaafiqa waa middii aan hore usoo sheegno ahayd ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun dadkii ilaahay rumeeyeyow dadka mu'miniintaw wax aadnan yeelaynin maxaad u sheegaysiin waa yeelaynaa maxaad u leedihiin wax aadnan fulinaynin kabura maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun waxaadna samaynayn inaad sheegtiin ood ballan qaadiin ilaahay agtiisa way ka weyn tahay caro weyn bay ilaahay gelinaysa ilahay aad ugu caroonayaa ilaahay raadi kama ahan in wax aadan fulinaynin aad qaadid marka waxaad fikirtaa ilaahaad caro gelinaysaa kow waxaad raadi gelinaysaa shaydaanka waxaad yeelanaysaa tilmaan tilmaamihii munaafiqa ka mida maxaa kuu soo kordhoo faa'iidaa marka wax kuu soo kordhay ma jiraan oo aan khasaaro ahayn hoog iyo halaag ayaad ku mutaysanaysaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ballanta oofiya oo ballanta ilaaliya oo sifada munaafiqnimada aan yeelan inuu ilaahay naga dhigo ayaan weydiisanaynaa sifada oo ballanka baxyada iyo sifaadka kale ee saddexda kale ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri qofkii afartaa sifo ay u kulmaan munaafiq khaalis uu noqonayaa qofkii mid ka mida lehna ilaa uu iska daayo waxaa ku sugan sifo munaafiqnimo afartaba ilaahay inuu naga badbaadiyaan weydiisanaynaa
أنا كنت لقل لقف والبون نجمي حد أظهر صفة رسول هاد كزولي كتنازل حد أذن لهين إلهي كم جنجل حنا كوفة كريم مردم بقينا دي شو وبنتا وبلنك بحيضة وخيانة ذا يضاد حق درها ذا أفرتاس على ماما وأنا سجدي إنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.